بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaan inta ka salaamiyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. waa walaashiin Faysa Cabdirashiid Cabdi Cusmaan Faysa wadani walaalayaal horta dhibaatada way iska badan tahay. Ilaahay hanaga dul qaado inta xanuunsan Allah ha caafiyo inta maaragtay wax ahna Allah yani waxay rabaan Allah u fududeeyo. shalay aniga waxaad yani aad igu talinayseen in dawladda Soomaaliya ay gacanta igu hayso. وارن دولة الصومالية يعني قعدت وحي يقول سامانت وحن جوجا دلك كينيا هدان ماركت وح أباهضو أو لن أيجا عاويان بنت وشيء حارانا ومحسن يورت ولا لك يجا إن سيهايا سفارة أهنا قنصل جود سفارة الصومالية إن على بجدي رنتي ما أنت وح أباهنا هو يسيا إيجا ما هكرادو لكن هل كليبو يستوي حتى دولة الصومالية ما أنت وح كسو جاي in maarta 4 bilood aan maanta Nairobi joogo inay iib ameyn karto xaaladeeda laakiin ma aysan dhicin. saak waxa afcad la igu dhahay dawladda Soomaaliya Fayso u diiday dawladda Jarmalka inay ku qaabisho. okay wadiidi kartaa dawladda Jarmalka laakiin hadii aniga aan brosedkayga soo dhahay waa kana uu ii soo dhamaaday wiil Faysal Qartaal dhahayo qeyr Allah siiyo wiilkaas ay soo dhameeyaan ku iri wixii qarashaada miga awoodi karteen. waxaa la igu dhahay dawladda Soomaaliya waa lagu noqonayaa Fayso wixii ku awoodana waa aad helaysaa. dawladda Soomaaliya aniga xushmada u haya wanaagan u haya madaxweynaha waa madaxweyneyga ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarahayga dhammaan dawladda oo dhan waa dawladeyda. fartaada waxna la dhaafay liqliqkaaga ma harto meel maanta aniga dawladeyda aan uga taga ma joogi meel ayadana iiga tagta ma jooga laakiin bino aadanimada ma ahan maaragtay in qof muddo intaas ku daba taagina aad tiraahdid wixii ay rabtay ama qofkaas uu ku caafimaad lahaa ilaaha caafimaadka hay ma hayno. wuxuu la ii sheegay saaki in la dhahay in safaaradda Jarmalka way diiday Fayso oo maaragtay laakiin dawladaha Yurubiyaanka aan waxaan kaaga raadinaynaa borseed hadda cusub. walaalayaal ani waxaan ku yiri waa haystaan borseedkii waa kana dhaqtar soo aqbal waa kana arka warqadeeda dawladda Soomaaliya inay laga hadla rabaa. kolay aniga hada walaalayaal idinka dhashay idinka walaalahay idinka dadkayga idinka ehelkayga idinka maartay Soomaali Maxamed qof kale maanta caawinayo ma haysta aniga waalid caawinayo yani waa family lacag leh oo caawinayo ma qabi qof kasta maaragtay siyaasi dawladdaas ku jirana maanta hadii qof aniga aan ka taba lahay I know in wax badan la qaban lahaa laakiin kamalihi walaalayaal idinka walaashin ahay maanta markii oo la dhaho Mareykanka waxa imaanayo xildhibaan hebel howlaha loo qabto shirha loo qabto dumarka Soomaaliyeed way u istaagaan laakiin walaashin oo maaragtay u baahan dib aniga been idin sheegi ma waxna idinka qarimaayo kaadeysta bura iga soo baxday buradii waxa ugu dhahay dhakhtarka hadii xaaladana ku sii jirto kansar isku sii bedeli karta ama tiibeeda lafaha yani waxaana keenay igu dhaheen kateetarka oo kugu jiro. marka walaalayaal walaashin ahay Soomaaliyeed qof ka naxariis badan adduunka ma jiraan qof bini aadan ka naxariis badan ma jiraan maadaama liidaa kaadeystaadii ama kansar isku bedelay ama TB lafaha dhacankaasi TB lafaha u gudbaya ma garanayo waxa sheegay inta dawladda raadi kara waraadi inta daba socon kara waa daba socday wax kale oo iraada ma qaan walaalayaal idinka walaalahay dawladda ay u haleynayna dawladda aan rajada ka sugay waxay igu jawaabtay safaaradda Jarmalka oo ku soo rejectiye ku soo siisay dawladda Jarmalka kuma qaabili karto dawladahan kale Yurubiyaanka ugu raadina qof dhan oo noloshiisa oo maaragtay mustaqbalkiisa ay tinkiisa ee banoon amal uu kaftamayaan uguna dheelayaan laakiin walaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala xisaabtankaas oo iimaanaya insha Allah maanta ahayn uu iimaanaya